Pues sí. السلام عليكم ولا العيال. السلام عليكم وان اذن سلام يا دمانتين ومدى الصوماليات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تعالى كل أنا هاد وقت دمبي يتحي إن ولا لهي الصومالية دو عقا سقالك ولا دافي لكن وحن كفر سنواي إن صو قالوا أرينا حساسي هو نقص بيرتي وقصب إن أنو كهذا النمر كي معركتي وحير نقص بيران ومهد سنتهين لما نسود وادا إن شاء الله تعالى وحن رجيني يا إن أضئي مقليسان محيئه توني walaalayaal caaw waxaan ka hadlayaa arintan yar ee xasaasiga ah ee nolo soo dhajiyay ee wiilki Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee no haystay taabit waan ognahay runtii inuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u shaqo wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad maaragtay waqtigii koobnaa oo ay dawladdu haysatay ayuu wiilka Soomaaliyeed wuxuu uga qabtay shaqo wanaagsan oo aad u fiican laakiin hadda ka horna waan idin sheegay walaalayaal dawladdu waa dawlad taabidna walaalayaal wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo aan caawo la hadlayo waa muwaadin Soomaaliyeed oo xil loo dhiibay oo ay dawladdu xil u dhiibtay wuxuuna la mid yahay muwaadiniinta kale inta wax loo dhiibo laga qaadayo la mid yahay insha Allah tacaala waliyo haddana aniga mar dhawaan shaqo ka imid ma huwa xaqiiqatan in si official looga qaaday laakiin baraha bulshada umbaan ku arkay baraha bulshadana badana waxyaabo aan jirinna way soo qoraan wayna dhici kartaa inay macquul tahay marka in case waxaan ka hadlayaa hadii ay tahay ee macquul noqoto in taabid xilkii dawladdu ay ka qaado walaalayaal waxaan idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeed markaan hadda guud ahaan idin soo mara arrinta guud ee maanta dawladdeena aanu ku sugannahay walaalayaal maanta waxaanu ku sugannahay marxalad aad iyo aad u fiican safarta madaxweynaha dheer oo uu ku jiro waddanka cirifka cirif inuu maray dadkii waxaad ogaataan mucaaradka ahaa walaalayaal inay ka xanuunsan yihiin oo ay diidan yihiin wanaagga dhacay dadkaasa waxay sababayaan marka hadba marxalad yar markay dhacaan ama wax yaroo sababa markay helaanba waxa weeyaan arrintii cirkay la gelinayaan waxaan maqlayay hadda iyagoo dhahaya xamar banaanbax laga sameeyo shacabka u kaca dhalinyarada u kaca waxaan idin leeyahay walaalayaal dawladdan maanta noo socota oo dawlad goboleedyadii oo dhan martay oo baadiyaha tagtay oo madaxweynihii ilaa hadda uu safar ku maqan yahay shaqadan noo kala socota oo dadkii xirxirnaa oo wiilashii Soomaaliyeed oo aad aragteen intay tiro leegiyeen awalna intaasoo 150 na loo soo daayay haddana 450 wax la mid ah maanta diyaaradihii laga soo dejiyey waxaad aragtay oo ay dawladdu qabatay walaalayaal dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa dawladdu inay xaq u leedahay muwaadilkii ay rabto inay bedeli karto aniga shaqsi ahaan ama inta dad oo Soomaalida inta badan xaqiiqatan waxaan qirayaa wiilkaasi Soomaaliyeed inuu shaqo wanaagsan qaatay waxaanan qabtay waxaanan ku xusaynaa qaraxii xamar ka dhacay sida uu wax u qabtay laakiin waxay ogaataan muwaadin kasta oo shaqeynaya oo fiican oo wax qabanaya oo xil loo dhibtay in xilka laga qaadi karo dad baaba waxay u haystaan qof haddii xilka laga qaado in qabiil loo dan leeyahay walaalayaal marka aniga waxaan idiin sheegayaa mideeda kale shacabiga Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolow shacabigii dawladdan runtii markii aan runta sheego inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dawladdan wada taageereen haddana waxaa tihiin shacabigii dhisay mucaaradku yuu idinkii dawladda shalay dhisay idinku duminin waxaan arkayay gabdho iyo dad wax soo qoraya oo buunbuuninaya oo dhahaya shacabka jooga xamar u kaca banaanbaxa xagga yeela xamar xuquuqdeeda loo doodaya xamar ay xuquuqdeeda raadinayna walaal walaalayaal waxaan idin weydiiyey xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliya xuquuqda kale iyo maktabada kale oo ka fiican oo meel waddankii oo dhan magaalo madax looga dhigay
waxa ka fiican oo ay xamar noqon lahayd anigu horta maba garanayaba. Sababtu waxay tahay maktabadda iyo magaca iyo sharafta xamar ka maqan maxay tahay walaalayaal oo la raadinayo, taasaan anigu fahmi la ahayn. Marka dadkii masaakiinta ah oo shacabka ahaa dad baa wax ku shubanaya, dad baa qurbihii jooga, dad baa gudihii jooga oo mucaarada oo dowladdi kasoo horjeeda, dadkaasa waxay birbiranayaan waxaan jirin. Xamar baa waxaa la raadinayaa xuquuqdeedii, xamar baa waxaa la rabaa inay noqoto maaragtay waxaa ii soo qortay xabiibo qaran hataabidu waxa uu okay waa laga yaabaa macnaha in loo hayo dhulboobkii taabid. Horta waxay ogaataa nin walba oo la bedelayo. Hadda ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, saddex wasiir baa walaalayaal maalin dhaweyta xilkii laga qaaday. Saddexdaa wasiir dowladda xaq bay u hayeen, xil bay u hayeen, wasiirkii arrimaha dibadda ku jiray. Walaalayaal, saddexdii wasiir waa laga qaaday, saddex kaloo wasiir baa la geeyey. wax walaalayaal oo carqalad sameynayo banaan baxayo isa soo baxaya ma aragteen ogaada. Anigu waxa weeye runtaan idiin sheegayaa, taabid dowladdu hadday xilka ka qaado wixii ay uga qaaday dowladda og, annaga shacab haddaan nahay waxa loo baahan yahay. Hadda ka horna waan idiin sheegay dowladda xilkeeda in faraha looga qaado. Hadda dowladda waxa weeye walaal, qofkii xil laga qaado maqabiil baa laga dhigayaa, qofkii xil laga qaado ma waxa la leeyahay reer hebel oo kaca ninkiiniba xilka laga qaaday. Heer dowladdu hadda waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed yaabka uu leeyahay. Saddexdii wasiir oo hadda laga qaaday, saddex nin oo saddexdiiba la qabiilaa la geeyey. Walaalayaal, ma aha dowladdeenu inuu annaga naga baqda, maaha, waa inaan annagu dowladda ka baqnaa. Xagga waxaa iiga muuqda inay dowladdii ka baqaysa shacabkii, inay dowladdii ay leedahay bal shacabkiinii ilaa shacabka ka qabyaalad baa ku jirta oo lagu ibtileeyey. aada u soo dhawaada walaalayaal, dadka ku jiro dhan waa idin soo dhaweynayaa. Waxyar baan akhrinayaa. Faadumo, dowladda waa raadsannahay, waxaana weeyaa okay, dowladda waa taageersa. Muhiimadda noogu weyn waxa weeye horta inaan dowladda taageerno. Shaqsiga fiiri, shaqsi xilka laga qaaday qarannimada walaalayaal looma dhaawici karo. Taabid haddii xilka laga qaado wiil Soomaaliyeed weeye, xilka haddii laga qaado qof kale baa la keenaya oo muwaadin oo isagoo kale ah. Daabidna wuu ogaa inuu shaqaale dowladeed yahay, maalinna laga qaadi karo maalinna la saaray. Marka in la yiraahdo hala banaan baxo oo dadkii la kiciyo oo la yiraahdo maaragtay maxay aheetoonay hala soo baxo oo xamar xuquuqdeedaan raadinaynaa, shacab waxaan arkayay masaakiin oo hadda la leeyahay banaan baxan, xamar baan xuquuqdeeda raadinaynaa. War xuquuqda xamar walaalayaal ka maqan maxay tahay? magaalo madaxdii Soomaaliyeed xuquuq iyo sharaf iyo karaamo ka maqan ma arki ma jirtaa. anigu waxaan qabaa kolleyba xamar xuquuq ka maqan maanta uma jeedno. dowladdii oo dhan baa fadhida, Soomaali oo dhan baa joogta, dhaqaalihii waddanka oo mid dibad ka yimid iyo mid dal ka yimid oo dhan baa yaalla, sharaftii Soomaaliya oo dhan baa taalla, waa hooyadii Soomaaliya. xuquuq maanta banaadir ka maqan iyo xaq ka maqan oo la leeyahay hadda inta loo shiro shir gooni ah loo sameeyo maxay. anigu horta maalin dhaweyd oo taabid la wareysanayay oo aan wareysigiisa dhagaystay, ilaahay baa ile obiniyamkaygan ka hadlaya. taabid waxaan sheegayaa positifkiisa, wuu shaqeeyey, wiil yar oo dhalinyara oo firfircoon oo shaqeeyey oo weliba waqtigii qaraxa shaqeeyey oo anigu kolleyba aan braud ku ahay buu ahaa. laakiin wareysigiisii baan xoogaa meel ka dhayla oo waxay ahayd inaan shir qabto. walaalayaalow, shirarkan la qabanayo iyo dadkan la isu keenayo iyo waxa kan dowladda lagu garabwado oo aan moodid xukuumadda kale in qofkii markuu isku dayo inuu dowladdi garab ordo oo xagga shirka qabto oo dad baan isu keenaya, odayaal qabiilaan isu keenaya, maxay aheetoonay Muqdisho waxaan raadinayaa maktabadeedii, sharafti waxaan raadinayaa Muqdisho xuquuqdeedii. markuu qofku yiraahdo qofkiina uu dowladda xil u hayo, dee waxay noqonaysaa qof marka isagu goonidiisa u shaqaysanaya. runtii aniga xoogaa markuu hadalkaa yiri meesha waan salugay, waxaan isiri maxay tahay waxa uu shirinayo iyo saacaddan. saacaddan oo Soomaalida isku daba dhacday oo dib heshiisiin madaxweynihii ku jiro oo waxaan ku iri ummaddii miyi iyo magaalo walaalayaal la isaga yimid oo waxaan ku iri walaalayaalow aad aragteen maanta Soomaali sharafta iyo karaamada aanu haysano
oo wadamadii awal nagu wiirsan jiray iyo dadkii soomaaliya burburkeeda jeclaa maanta walaalayaalow ay dhagaha wada taageen. Intaasoo shacbi ah oo soomaaliyeed oo madaxweynaha u taagan oo sida ugu soo baxay shaqada socota oo wanaagsan waa la arkaa. Marka in la yiraahdo dadkii banaadir baa haddana gooni loo shirinaya, xoogaa waxaa moodaa brojectigaas anuu brojectiga u bogay ma aha, balse ha ahaatee xuquuq waxaba la shiriya oo wax loo raadiya, dad wax ka maqan yihiin. Xamar maxaa ka maqan dadkaas? Dowlad goboleedyada ah walaalayaal, waa dad dowlad goboleedyada wadanku intuu baaba'sanaa meel isugu yimid oo gartay inay iyagu nabadgelyadooda iyo nidaamkooda intay agaasintaanoo dowlad maaragtay hooseed samaystaanoo sida u badbaaday. Xamar intii dowlad soo maraysayba xamar bay fadhiday, weligeed xamar magaalo madax bay ahayd. Dhaqaalihii wadanka yaalla, ciidamadii wadanka fadhiya, hubkii wadanka yaalla, tagadi wadanka weyneyd baa ku taalla. Xamar maxaa ka maqan walaalayaal? xuquuqdii xamar raadinaysa maxay tahay walaalayaal? Marka haddii la yiraahdo waqtigan xaadirka oo annagii aanu noqonay dowladdii iyo shacabkii ay se isugu dhageen, xoogaa wixii soo gala anigu waxaan u arkaa xoogaa. Marka ninku markuu wax maamulayo, adigu markaa gurigaaga maamulanayso, wixii soo faragashto oo isleeda carqalad bay kugu tahay qofka wax maamulaya, isagaa dantiisa yaqaan. Dowladdu wiilkaa maanta hadday u aragtay inay xilka ka qaado, waxa weeyaan waxay uga qaatay baa meesha ku jira. waxa weeyaan daabid waad garanaysaan Soomaaliya, runta aan isu sheegno qabiil baa na balaayeynaya. Daabid maanta nin xamar lagu dulmaya ma aha, nin qabiil wax looga qaadaya ma aha, nin waxay aheetoona si kale loo duraya ma aha. Laakiin wixii dowladnimadu siday u socotay, waxa weeyaan wasiirkii markaa ama ninkii mas-uula ama duqa magaalada ha ahaada ama qof kale ha, adigu qofkii markaa la isyiraahdo waxbaa xoogaa si ka ah ama qofka kan haddii la bedelo goolkii la rabaa la gaarayaa. walaalayaal, dowladdu way fulinaysaa. dowladda mideeda kaleeta Soomaaliya warayaa islaanu ilaahay yaqan, war dowladdu inaan annagu hogaaminna ma aha. dowladda waa inaan u ogolaanaa hogaankeeda, dowladda waa in loo ogolaadaa xuquuqdeeda, dowladdu waa inay muwaadin wax ka qaadi karto, waa inay muwaadin kale wax u dhiibi karto, dowladdu waa inay shaqayn karto, dowladdi shacabkii inay dhahaan maaha qofkii farsaa haddii loo taagaba. xaggan waxaan ka samaynaynaa bannaan bax, qabyaalad baan u qaadanaynaa. hadda dowladdi heer waxayba taagan tahay, kay wax ka qaadaba mid kale in adeerkiisa geynaysa. inkasta oo nidaamkaasi annagu Soomaali haddaan nahay, nidaamkaasi aanu ku qasbannahay, haddii kale ummaddii baa qabiil u arkaya. marka anigu waxaan u arkaa inaan Soomaali haddaan nahay taabid aan u mahad celinno, aanu niraahno taabid waxa weeye wiil Soomaaliyeed shaqo wanaagsan qabtay, title fiicanna aanu siino dadka dhaliilayana, xoogaa dhaliisha maaragtay aanu hakino, dadka ammaanaya oo raba inay qaranka arintaa marmarsiyo ka dhigtaanna, anigu waxaan dhihi lahaa qarannimada iyo heykalkii ka weynaa oo dowladda meesha yaalla, ummaddan maanta waxa weeyaan hore inay u socotaa la rabaa. walaalayaalow, banaanbaxyo iyo carqaladayn ogaadana waxaa ka dambeeya oo dhan waxa weeye waa mucaaradkii. mucaaradkaasi mus walba iyo meel walba uu ka soo galo, waxa ariga iyo neefafka iyo idaha iyo lo'da la birbiraynayo meelaha la dhigdhigayo, waxa qalqalaya waa iyaga. ujeedada ay leeyihiin waxa weeye wax uun marka inay iskandaal u sameeyaano, wax uun inay ceeb u sameeyaan, wax kasta markay isku dayeen oo wax walba ay u socon weyday oo shacabkii Soomaaliyeed soo jeesaday, oo annagii aan noqonay walaalayaal dad socda oo dowladnimadooda raba oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii la shaqaynaya, baa waxaa la keenay in wax walba la sameeyo. hadda waxaa la keenay in neefaf la qalo, jidadka lagu tuurtuuro, xagga laga soo baxo. nin dowladdu hadday rido in loo sameeyo warxishooda walaalayaal, saddexdii hadda wasiirayd oo hadda la riday, macid baa bannaan baxday, ma cid baa taageertay oo u tiri hebel lama bedeli karo, hebel lama bedeli karo, boorar intay qaadatay. taabid muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, shaqa dowladdu u dhiibatay. dowladdu shaqadeeda shaqada waa laga qaadi karaa, mas-uul kale hadhow laga dhigi karaa, meel kale la geyn karaa. haddii la doono sida aniga oo kale wax cid shaqa ima siinin, muwaadin iska caadiyo meeshiisa iska joogo, danihiisa qabsadu noqon karaa. annagoo shacab haddaan nahay looma baahna walaalayaal inaan furaha dowladda saa u hayno oo dowladdu naga dhaqaaqi weydo. hawshan waxaa ka dambeeya oo banaanbaxyada waxaan arkayaa hadda gabar leh ha la soo baxo, dhalinyaro kaca ogaada
waxa shaqaysanaya waa dadkii mucaaradka ahaa. mucaaradkii ummaddii buu ku dhex jiraa, geed walba waa kore. kuwa uu marka shacabka soomaaliyeed waxaan la hadlayaa walaalahay oo uu qabyaaladda ku kicinayo, qofkaana isku dayaya bal inaan akhriyo. taabta shacabka soomaaliyeed waxaa baray dowladda, ayadaana keentay xilkana u dhiibatay. waa sax qofkaas wiilkaas walaalkay waxaa la dhahaa maxamed sandheere. waa sax maxamed sandheere wax fiican buu soo qoray, waa runtii caqliga ilaahay. taabid anigaba bal hadlay sheego, adiga hadla u sheego. taabid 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 dowladdaa keensatay wiilkaas walaalkay run sheega, dowladdaa keensatay muwaadin soomaaliyeed weeye. dowladdu xilka ma oo waayahe, dowladdu maysan qofna casili karin. war soomaaliya qofba nalagama casili kara miya? ma waxa weeyaan qof haddii la casilo banaanbaxyaan samaynaynaa. anigu waxaan qabaa in siyaasadiin mucaaradku uu lahaa aana lagu dabaqin. daabid waa laga qaaday, hadday run noqoto daabid in laga qaaday oo ay run noqoto walaalayaal, waxa weeye wax weligeed la samayn jiray maamul walbayna ka dhacdaa adduunkao dhan bay ka dhacdaa. qof inta xil loo dhiibo laga qaado, qof kale loo dhiibo, maxaa kaloo barobaleen uu yaalla? marka ma raysal wasaarihii iyo madaxweynihii iyo dowladdiiba annaga saa ugu taagnaanaynaa oo aan leenahay hebel ma bedeli kartid ama hebel lama samayn karo? waa khalad inaan mideed kale shacabka soomaaliyeed oo awoodda cududda ay leeyihiin dadka mucaaradka ah inaan kobcinno ma aha. waan dadaalaynaa, waan ordaynaa, waan halgabaynaa. waa sax faadma cabdi daabid waa shaqsi, waa la casili karaa, waxa weeye waa laga qaadi karaa. waxaan isku dayayaa xoogaa inaan dadka akhriyo. aamina cali guri soo dhowo walaashay sax. walaalayaal meeshaan wax kale ma yaallaan. qofkan dowladda xil u dhiibatay, dowladda xil ka qaaday. war yaa ilaahay yaqaano islaana? war annaga wanaagii dhacayay uma jeedaan miya? soomaali horu markay gaartay uma jeedaan. 40-ka wiil ee walaalayaal dhalinyarada ee shabaabka ah ee maanta hindiya ku xiraa iyo 150-ga etoobiya ku xirnaa hawsha ay dowladdu qabatay, ma waxaan kaga mashquulaynaa? hebel see loo bedelay? hebel baa la bedeli karaa, kumayaal hebel baa la bedeli karaa. wasiirada oo dhan baa inta la bedelo kuwa cusub la keeni karaa dowladda shaqadeeda aan u dayno. shacabkana waxaan u sheegayaa waxa shaqaysanaya walaal waa mucaaradkii soomaali. maanta heerkan taaganahay waa aragtay mucaaradka yaanan xoog siinin, mucaaradka yaanan kabin, derbiga mucaaradka ha dhisin. muwaadin soomaaliyeed haddaa tahay, booska maanta aan joogno walaalayaal boos aan ka noqon karno ma aha, waa boos aan ku guulaysanay in aanu kor u kacno. ninka isku dayaya soomaaliyeed inuu booska intuu naga soo dejiyo walaalayaal uu nagu soo celiyo fawdo iyo maxay ahayd toonay, hebel lama bedeli karo, hebel lama yeeli karo, dowladdii hebel bay ku taagan tahay. filinkan ah walaalayaal maxay ahayd toonay? diin cali waan ku salaamayaa. diin maxaabiistu ku faraxsan yahay walaalow, maxaabiistaas annaga dhan baa ku wada faraxsan. waad aragtaan warweyn ninkii wuxuu yiri, nin baa waxaa la yiri isagoo faras saaran buu wuxuu maxay ahayd toonay ilmo yaryar ay caayeen walaalayaal. fawzi saaxiib waan ku salaamayaa, ilmo yaryar baa caayay ninkii. waxaa la yiri faraskii buu ka degtay, ilmihii yaryaraa buu dilay. maxaa u dishay baa la yiri? wuxuu yiri xumahaba gartay, maxaa ma wanaagga u diiday? walaalayaal waxaan idin weydiiyey, fawdadan iyo xumaantan ay dadka mucaaradka a wadaan, qof kasta oo soomaaliyeed, qof kasta oo soomaaliyeed wuu dareemayaa. maxaanu u garan la'nahay marka mucaaradku inuu rabo inuu guulaysto oo waddanka dib loo baabi'iyo? markuu arkay in rajadu ee dowladdu shacabku meeshay marayso, wax kastay isku dayeen. arrinta taabid yaana looga faa'iidaysan. taabid wiil soomaaliyeed wey, wiil kale soomaaliyeed baa meesha la geynayaa. shaqo fiican buuna qabtay, wuu ku mahadsan yahay, kuma dhaliilayno. haddii uu wax qalloocinayo sidaan anigu idin iri wareysigiisa, anigaas waan dadkan taageersan baan ka mid ahaa, ilaa haddaan dowladda iyo dadka u shaqaynaya taageersanahay. wareysigiisii wax yar baan ka dhaliilay. waxaas yare wuxuu ahaa inuu yiri xamar baan maaragtay shir baa noo socdo, shirkii wiilkii wariyaha wuxuu yiri oo shirkii wuu baaqday, maya waxa weeye shirku wuu dhici doona, oo shirku wuxuu ku saabsan yahay wadatashiga iyo dib u habaynta gobolka banaadir. walaalayaal gobolka banaadir waxba kama maqna, wax loo wada tashado hadda dad loo shiriyo gobolka banaadir uu raadinayo ma jiraan. hantidii soomaaliyeed oo dhan baa taal, heykelkii soomaalida oo dhan baa yaal, dowladnimadii baa taal. reer banaadir maanta
wax u dhiman oo maanta ay raadinayaan oo leeyihiin banaadir baa laga hakraday, walaalayaal ma jiraan, magaalo madaxdi lagama wareejin, magaalo madaxdi Soomaaliya ay haystaan, walaal maxay kaloo raadinayaan? Dowlad goboleed baa way ma wayhe, ma dowlad goboleed baa laga dhigaa, ilaa dowladda weyneed baa fadhida eh. War maskaxdi iyo caqligu ha shaqeeyo. Kuwa dhahaya walaalayaal, gabadhan baan akhrinayaa, hani abuukar, qof walba oo ay dowladdu xil u dhiibato qabiilkuu doono ha ahaado xaqdi, sax weeye walaale, war qabiilkuu doono ha ahaado, ra-iisul wasaaraha hadduu la dhashay, madaxweynaha hadduu la dhashay, qofkii Soomaaliya ee aan baranno, qofkii Soomaaliyeed oo xil laga qaado walaalayaal, qof kalaa la keenaya. That simple. Maxaa dhib oo jira? Taabid hadda maanta hadduu tago wiil kale oo Soomaaliyeed oo muwaadila oo xuquuqda daabi waddanka ku leeya uu kulabaa imaanaya, maxaa dhib oo jira? Maxaa loo banaanbaxayaa? Maxaa banaanbaxa keenay? Maxaa shidada keenay? Dhibka maxaa keenay? Soo ma aha mowqifkii ay lahaayeen dadkii mucaaradka ahaa? Ma mowqifkoodii baan kor u qaadaynaa oo hirgelinaynaa? Mise maanta sharafta iyo maktabadda aad aragtay oo aanu dowladda ku gaarnay oo baadiyihii uu madaxweynihii maraayo oo walaalayaal, ee waxaan ku idhay buurihii uu koray oo waddadii oo dhan uu soo dhammay oo Soomaali cirifka cirif uu gaaray, walaalayaal, ma sharafta iyo maktabadaas naloo quuri la-yahay? Baan rabtaan hadda inay dib aanu carqalad u gelinno. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay dadka Soomaalida, xaqiiqatan inta badan percentage ka badan dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, wixii waad fahanteen, wanaagii waa fahanteen, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dad badan baa hawl wada. Madaxweynihii intuu safarta ku maqnaabaa waxaa la qalay diriyo ido, waxaan ku idhi hadda meel wax laga gowraco, hadba ari jidha lasoo dhigo. War walaalayaalow, meel walba isku dayayaan. Filinkaas marka waxa weeyaan uu u dhacayaa in la yiraahdo dowladdii baa wax sixiraysa, yaa wax walba waanu arkaynaa. Mucaaradka yaan la taageerin, dadka qurbaha jooga intay meelahan soo fariistaan, Xabiib Qaran waan ku salaameynaa adeer, meelahan intay soo fariistaan faraha ruxaya oo xamar ha laga banaan baxo ee dhalinyarada kaca. War dhalinyaradu maxay ku kacaysaa? Ma sharaf dhalinyaradu sharaf iyo karaamo dowlad la-aan dowladda ku haysan miyay banaanbax ku helaysaa? Xamar maanta sharafta iyo karaamada ka maqan maxay tahay? Dadka xamar maxay raadinayaan? War dadka xamar ha u gafinina. Dadka xamarna qaladkan ma wada wadaan, qalalaasahana ma wada wadaan. Waa dadkii shalay galmudugta ogeydeen, ilaahay baan idinku dhaartay, oo sharafta ogeydeen madaxweynaha usoo dhaweysay, oo sidaad aragtay galmudug madaxweynaha looga soo dhaweeyey, oo dhul iyo cirba laysaga soo baxay. Waa dadkii intay lacag yara direen afar wiilo madaxweynaha sawirkiisa fiiqfiiqay si ay maaragtay loo tuso mucaarad. Soomaalida iyo walaalaha iyo galmudug ee deganaa waan u mahadcelinayaa, way ka jawaabeen arrintaa, sharaf bay uga jawaabeen. Waad aragteen say madaxweynaha usoo dhaweeyeen. Inta yare waxaan leeyahay kale oo hadda sidaa maskaxda looga xadaayo, oo dadka mucaaradka ay maanta ka faa'iidaysanayaano boorarka yaryarka inta loo dhiibo laleeyahay, xamaraa xuquuqdaadi rabnaa. Waa waray, war xamar maxaaba ka maqanba? Wax walbaba waa haysataay. Ma dowlad goboleed baa xamar saacaddan ku soo celinaysaan? Dowlad goboleed waaba ka sharaf badan tahay. Dowlad goboleed maktabad ka weyn bayba taagan tahay. Dowladda Soomaaliya oo dhan baaba fadhida, banaadir laan bay kuleeyihiin. War waxaasi waa ceeb. Meel qaranka fadhiyo oo qowmiyaddii Soomaaliyeed oo dhan magaceedii wadata oo dowladdii oo dhan qarannimadii taallaba, waxaa leedihiin heblaayo leenba, waxaa rabtaan in loo bixiyo heblaayo laan miya? Dadka indheer garadka oo caqliga leh oo wax fahmaya walaalo, filimaanta ma ay aaminsana, laakiin waxa filinka wada waxa weeye oo sida aboorkii dadka ugu dhex jira waa dadkii maaragtay shalay galmudug masabidanayayo sawirka madaxweynaha fiiqfiiqanayay, afartii wiiloo yaryaraa xoogaa lacagta la siiyey, filinka waa fahansanna. Wallaahi billaahi talaa Soomaali way fahansan tahay maanta, waxba ha isku noojinina. Muwaadilkaas Soomaaliyeedna ha ku qaraabanina magiciisa. Wiil Soomaaliyeed weeye, haddii xilka laga qaadana wuu aqbalayaa, wuuna ku mahadsan yahay, wuxuu qabtana walaalayaal wuu ku mahadsan yahay. Laakiin ha isku dayinina dadka mucaaradka iyo dadka u shaqeeya inaad ku daba dhuumataan ficil walba oo dhaca, inaad ku daba dhuumataan, ha isku dayinina. Taa ninka la yiraahdo magaalada la yiraahdo xamarna, hadda heykal ka weyn iyo sharaf ka weyn oo maanta ay raadinayso anuu maba garanayo. Xuquuqda hadda waxa arkay dadda xamar xuquuqdeeda, xuquuqda ka maqan bal iiga soo jawaabo, xamar xuquuqda ka maqan maxay tahay?
war meel dowladdi taallo eraboradi waaweyn yaalaan dekedihii taallo dhaqaalihii waddanka yaallo ciidamadii joogaan dowladdii joogto qaranimadii taallo xuquuqda ka maqan maxay tahay maxaa xamar ka maqan bal ii sheega xamar maxaa ka maqan anigu marka waxaan dhihi lahaa dadku ha fahmaan dowladnimada iyo macnaheeda dadku ha fahmaan maanta karaamo iyo sharaf xamar ka maqani ma jirto ha la joojiyo walaalayaal annaga mas-uulna saaran baa wixii taas soomaali haddaa nahay kulligeenna wada saaran inaan meel walba oo wax walba oo aan isdhihi karno qarannimada waxbay u dhimayaan walaalayaal inaan ka digno hawshaa weeye cid gooniyo annaga si gooniya dowladda uma xigno laakiin waxa weeye waxaanu ku guulaysanay dadka baraha bulshada ka hadla haddaan nahay waxaanu ku guulaysanay iyo dadka na dhegaysanaya oo walaalaheenaba waxyaabo badan oo awal qalada oo dadka ku dhex jiri jiray walaalayaal inaan bedelnay taas aan ku guulaysan marka nin walba oo raba inuu dantiisa fushado wuxuu isku dayayaa inuu sacabka soomaalida adeegsado walaalayaalow tusaale yar baan idin siinayaa anigu dadka intay tiri meediyayaasha kasoo hadla dadka caytama dhegaysta ma ihi xaqiiqda markaa idinle aad baan u nabcahay markaan waxa furo haddaan ku qaldamo oon arko qofki dadka aan bartay inay dadka wax ka sheegaanna maba dhegaystaba inkastoo dad badan oo dadka wax ka sheegi jiray hadda ay soo hagaageen laakiin waxaan la yaabanahay hadda tusaale idinku soo qaadanayaa nin hebel ooga la dhihi jiro caana oo waadhaweyta somalilan lagu xiraayey ooba soo cadaystayba oo soomaali koonfur iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan caali jiray baan caawa waxaan ka maqlayay ila isagaa dan gaara leh oo wuxuu isleeyahay runtaan idiin sheegaya waxba idinma qarinayo walaalayaalo gabar soomaaliyeed baan ahay sababtu waxay tahay waxaan rabaa qof walba oo dan gaara wata inaan cirbtiisa jarno wuxuu isleeyahay dadka walaalaheen ah oo soomaaliyeed oo koonfur haweeyaha akici buu isleeyahay ilaahaygii halqay baan ku dhaartay dhegahaygan waxaan ku dhegaystay isagoo dhehe qadaad weyn reer daba madoobe ee haweeye waa ninkii caayi jiray dhegahaygan waxaan kaloo iyaantii uu somalilan lagu xiray oo uu lahaa cid danba caayi maayo waxaan dhegahayga ku dhegaystay oo asaga afkiisa aan ka maqlay ninkaasoo dhahaya wallaahi dadkii aan caayi jiro soomaaliyeed baan intaan safaaraddii soomaaliya tegay oo aan go home ka doontaa si fiican la iisoo sharfay kuwii aan u dhashanay intaan imid bay i xireen anigu marka sidii hore ma ihi sidii hore waa iska bedelayaa soomaaliya caawaan dhegaystay mise wuxuu leeyahay haweyow idinkaa dee waxa weeye reerka daaraad la dhaho inaad kacdaan waxa weeye madaxweynihiibu wuxuu leeyahay adeerkii maxamed siyaad buu wadaya bal fiiri dantiisa gaarkuu isagu wataa haweyahan waa dadkuu shalay caayaayay annagu marka wuxuu rabaa soomaali qof kasta oo soomaaliya markuu dan leeyahay ajanto kaleu adeegsanaya inkastoo aan ku faraxsanahay shacabka soomaaliyeed ajantayaashaasoo dhan inay oo uu maanta wiilka ee haweyaha ah uu garan karo ninka u qayliyo yiraahda maanta haweeyow kac kan daaroodkaana uu garan karo ninka yiraahda daaroodow kac midka hadda caawa taabid oo dowladdu xil u dhiibato ka qaada dhahay war hala bannaan baxo hala kacana shacabka soomaaliyeed nin walba oo dantiisa gaarka ala waa inay gartaan walaalayaan dan gaara nin wata oo asagu dan leh oo isagu raba inuu dagaal meel ku qaado oo isagu raba inuu dadka isku ololiyo oo isagu raba adigu ma waxaa tahay walaal ma waxaa tahay shaqsiga soomaaliyeed ma waxaa tahay adigu qalab sida la rabo loo adeegsanayo aaway maskaxdaadii aaway dareenkaagii aaway qarannimadaadii aaway waxaan ku iri jiritaankaagii bini aadanimadaadii meede bal janan ooglaa hadda dad wuxuu ku leeyahay warkaca shalayna wuxuu lahaa qadaad weyn waxaasoo kale weeye waxa aan idiin sheegayo mucaaradkuna waa janan ooglaoo kale isagu hadda waxa weeyaan isagu wuxuu u hadlayaa qadiyad somalilan ahaana kaasaa u hadlayaa somalilanna wax u qaban mayo waxay u xireen waxay intay qabteen ay u xireen buu qabaa somalilanna wax u qaban mayo cid kalena wax u qaban mayo qof caytamaya haddaa aragtaan oo xun ciduu wax taraya male soomaaliya waxa weeye walaalyaal laysukaayo adeegsani maanta meel fiican baan maraynaa waad aragteen madaxweynihii waddanka inay soomaaliya xorowday oo colaad ka xorowday oo qabiil ka xorowday waxaad ku garanaysaa walaalayaal soomaaliya geedi socodkeedaad maanta ka garanaysaan marka waxa weeyaan durbaanada la tumayo caawa waxaan idinku soo galay dad badan kalena waa ka hadli doonaan durbaanadan la tumayo ha la fahmo ujeedadooda durbaanadan la tumayo waxa weeye waa in qarannimada soomaaliyeed oo wanaagga u socota la hakiyo
اي بليف انو نيكا اللي يراهذا تابد او موادل سوماليا دي حي دولاد دانا او لا شقايي ولاغنا او ربا مركي اساق ايان لغا ديگان مرمرسي ايان لغا ديگان شقادا لغا قاضي موادل كلا لو دي بيا تابدنا اساق او الشرف لي بوغوحو كم من نقريا كالنت بلشو دكاقا ادم بوغو قفصان دونا هدي وح لو دي من حلكا كالو قفصان دونا هدا وح لو دي بنا قفكس تا سوماليا دي حل باسارم انتا سان عاو اصو قلي الشعب كددك جوابنا يا مو معارضك وكل حشرنا نول بمسؤوليات بعصارا حتى عمرك أقوم أدق أقرأسان وأنا أشاتن أدر وقت اللي كله فائدة يسن شري يوم هي هاتون بنت اللي يسوي شيء شري وين ما تقرا أنت عدوك قبيل يوكوك إنه أنتو بينك وش غم عرفت إنه مقابل كوك إن لكن خونت أشك مرك كرادها وركعي ور هلا دق على ما ور هلا الوائنا ترى هذا أدر في المنطقة ولا جسوا قدبي حدان إدين شرية في المنطقة دك اللي جوابين شري ولا جا قدبي دولة ده الشقة ده إذا فرعها الله وقعدوا والسر ده قم بهدي دون تبدل يسته أي هذا أك ضمت أقول شرت أي هذا أكسبت واحد هاي دولة ده واحد ودا واحد ودا الشقة شقة ده ده أي هذا تقاسد أوقف سنة يسون أديك جوري جا ما أقولش هاي ولا إن هو مامور وما أنا جو شعب كبارنا دولة ده مركزان لو مامور يس أنا جا حتى وإحنا جا مامولي ويدو هذا عندنا هنو عرحي بالهل الردو خير رحي الكوال لغا قادة خير رحي الكوال لغا قادة خير موادل سوماليا دويدي مالتي سادي الله دونو لغا قادة يا مدبا سوغر خير رحي الكوال لغا ويحي لغا قادة وقف قصتا او شقالة دولة ديدا تابت كليا ما حي الكوال لغا قادة كرا وانا اللو ديبي كرا ما حابك ديلو ميشان شرا مركا خير الرئيس الوزراء وي والله قا قاعد كره ما ده وينها لقى قاعد كره والله قا قاعد يا وقتي وقتي منو ليه يا وقتي لسه مركو ده ما ده لقى قاعد يا مركا ما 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 هديك تعبت لقى قاعد مركا ما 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 واحد لا يا حلا كع وما يا نين شايل كيس كده صح وي ان ان يا بايو ان محي هي توني من نمدون سومالية قبل سومالية وقرنتا واحد ويان ولا ليال بقول شيربان أهل كان كشي دولة دو شقة دي ده هل الدايو سدح وسير بان لقاني سن نظام او شرف لي او نظام اللو تغي سدح كلو وسير على كان تابن ايه ولا مديا تاب ده دولة دو ولا ليال وما او اهين كتب ميل ويا او اساق وما او اهين تاب موادلين تحيل كلو دي بو كمي دهان مرك او انت ارجك كون شاكد وتابد وكون انت معارك كما شقي سنيه بنا بخان يا وحن لا يا حمر با وح كم قيه ان دواء ان سو شيخ حمر وحنا كما معنا وين كون انت يا حمر ما انت ان الدوله قبلت لا دغو مكتبه حمر حقيقه هل سي ما وحنا اد كسو هوس علينيسا مرك حمر حمر ما حكم قن وهو الباب ايال ليه أمين وما هتصنع أبا. سومالي مرك وحياة بها ساكل الدلي. ومضي عدا وين هذا ما أنت يا بن أنت سيد الصومالي أي سرعة ذي. إيه مدحوينا أنت لو مري. إيه سيد اللوسو دوي. شعب كدرين كيسة. ولا علي الهولا نقص عند الصومالي هذا أنا عدو بناك أنا والين هاي. عدو جودها أنا والين. يا أنا لقى فائدة. سوناك بان الدقيقة قرم نما الدقيقة ده. وحويان وإن قف والبقى قال لا سوّر ولا على هون طعن أشجنا مرك أنا وحنا ليه لا عدتك وحنا بنام بحينا له وحنا هبل تابد وديدني إلا خيد بار أنت الله سوقري تابد أقوم مر مرسيوني نن شو كده وأنت أرجيك وين شو كده تابد متاجنا محمد إبراهيم وحصوق قري دتك يكون سبب بقول أي أساس وحوي لقتك ما أنت وحويان دتك وأسرعين labadi kun iyo sideed iyo tobankii baan maraynaa waa sax dadkii sidii hore ma aha qabyaaladii dibkeedii baa la fahmay dawladdu waxa ay qabanaysaa baraarta dawladda xumaanteeda iyo mashquulkeeda iyo lagu mashquulina bal dawladdu wanaag iyo wanaag socda arka bal wiilasheenni masaakiinta ahayd oo meel walba adduunka ku xirxireed oo iyagoo niman rag ah waxaan ku iray katiinadaha lagu jiiday iyo karaamada noo soo noqotay arka تاسي محي إذي قنعين لعضها أنوا يا بناي محي ربتين ورسو ماليه محي ربان أنوا يا بناي محي وراغ ومدان كم مقن ديقق قرر قلني أباي واكو سلام يا أباي سو ماليه دي ندد بدن با وراغ ربا أدو كلا يا أرو كلا ربا إن شاء الله قوة بدن با ربا دد بدن ورجال لين نحي إلهي رجدي سلغ مقوستو
inta yare mucaaradka ah loo baahan yahay inaan brojectigooda fahanno, kuwa askaarkooda inaan gubnaa loo baahan yahay, kuwa ayagoo qurbaha fadhiyo faranjiradooda cuntada ugu jirta dhahaya xamar ha laga bannaanbaxo, oo iyaduna ay halkan joogto ama isaguna uu halkan joogo baan rabnaa walaalayaal, kuwaas inaan dadka masaakiinta uga digno. ilaahay soomaalida ha nabadeeyo, karaamada soomaalida ilaahay soo celiyo. maanta tan haddaan ku qanci weyno soomaaliya afkeen ilaahay baa deeqa. dowladdan maanta haddaan ku qanci weyno waxaan ku qancayna ma naqaan. jaaniskan haddaan ka faa'iidaysan weynana jaanisaan ka faa'iidaysan doona ma naqaan. walaalayaalo macaanayaalo, awrkii nabad waa socday, insha allah tacaala saasuu u soconayaa. dowlad fiican, madaxweyne miskiina oo daacada oo wadani ah oo soomaaliya oo muwaadila oo ummadda soomaaliyeed cirif ka cirif ay isugu mid tahay. ilaahay baan idinku dhaarshay dowladda ha laga xishoodo. muwaadiliin baanu nahay, aanu xushoonno, xumaanta aanu ka xishoonno. balaayadan iyo buufiskan iyo dadkan wax wada oo walaalayaalow rabay inay dowladda dumiyaanna ayagu dantay rabaanba ha yeesheen. yaan dadka ha laga hortago, dadka ha laga hortago, qofka ha laga hortago saacaddan wax bulaalinaya. insha allah tacaala sidaasaan idinka tegayaa walaalayaal. sheer gareeya brogaraamka, sheer gareeya, waxba yaan qiiq laysku qorayno, taabid lagu marmarsiiyoonin. taabid iyo toban kaloo soo socotaba insha allah haddii laga qaado wax broblem male. toban kaloo muwaadiliin baa la saari doonaa, cidina saldamadan lama dhalanin. bal qoraalkiina isku dayaya inaan akhriyo, weligayba qoraal ma akhrin. midnimada saxiya yasmiin ducaare, soomaalidu waa inay midnimada fahamtaa. midnimada sharafteeda iyo karaamadeeda walaalayaal waa aragteen. maanta inta keliya oo adduun weynuhu uu naga arkay, sawirka keliya oo soo dhaweynta madaxweynaha iyo salaanta madaxweynaha iyo karaamada walaal idiin muuqata, intaasaan idin deeqda, intaas anaga dhanna deeqda, intaasaana deeqdaa bay. kulli waan idin salaamaya, kulli waan idin salaamaya, sii sheer galaya insha allah tacaala. allah idin karaameeyo inta xumaha jecelna maaragtay ilaahay wareegga ugu bedelo. wiilashaas naloo soo dejiyey, diyaaradaha naloogu soo dejiyey oo dowladdu kasoo daba xarbiday, oo waxaan ku iri karaamada iyo sharafta dowladdu u shaqaynayso, madaxweynaha miskiinkee daacadda ah, walaalayaalow dowladdaas iyo shaqadaas socota walaalayaalow, ha la arko dhibkan soo marnay soomaaliya, indhoxumadan soo marnay iyo karaamo xumadan soo marnay iyo dowlad la-aan walaalayaalow waxayna soo marisay. xabis aysan maanta adduunka dadkayagu ku xirnayn male, ummad meel aysan dadkayagu dulli ku ahayn malahan walaalayaal. maanta wixii baanu ka baxaynaa, jaanis aan siino dadkeena dibadda ku noolna ilaahay ha ka baqaan. ha iska daayan qofkiio gurigiisa fadhiyo kafeegiisa cabaaya inuu halkaa ka tanaagoodo oo hala banaan baxo, hala kaco. maxay ahayd toonay dhallinyarada xamar joogtaa kaca, war dhallinyarada xamar joogtaahay. nabaddu iyagay u tahay dan, wallaahi nabad la-aantuna iyagay saameynaysaa. mideeda kaleeto shacabka xamar jooga waa shacabkii shalay dowladdan doortay, waxbana dowladdu wax aan abaalgudkoodana dowladdu waxay ka dhigtay wax wanaagsan. maxay dowladdu ka hadlaysa shacabka xamar jooga? waxba kama hadlayn. wallaahi abaalgud wanaagsan bay soomaaliya oo dhan dowladda ku heshay. kii xabiska ku jira waa loo soo daayay, magaalooyinkii walaalayaal waa naloo dhisay. karaamadaad aragtay bay maanta xamar iyo sharafta aragtay leedahay. waxa dowladda loogu banaan baxaya soo in laga xishooda maaha. marka waxa weeyaan ma midka mucaaradka ah la taageerayaa. sax weeye walaalayaal, waan idin salaamaya, waan idin salaamayaa. dowladdu waa soconaysaa farmaajo, waqti buu leeyahay khayre, waqti buu leeyahay taabid, waqti buu leeyahay nin walbaana waqtigiisa buu baxayaa. mid kalaa imaanaya, adigu waxaad ka hadlaysaa taabide, dowladda dhan baa waqtigeeduba aad garanaysiin oo afar sanaya. maxaa marka ma qof meesha ka baxaa jira? shaqsigana sharcigaa ka weyn xabiibo qaran. sax weeye walaal, allah guuleeya dowladda insha allah tacaala. annagu waxa weeyaan waxaan qarxinaynaa oo sheegaynaa
inaanu inaanan chaana siinin dadka magaciisiga ah. Dadkii maalin dhaweed markuu madaxweynihii ah la dhawaafayo ummadiisa la damaashaaday oo Soomaaliya oo dhan la farxaayo oo culummadii oo dhalinyaradii oo hooyooyinka ood aragtay sharafta loo soo dhaweeyey ka bilaabay xamar inay riyo iyo ida iyo intay qalqalaan jir dadka dhigaan oo dawladdu baa wax sixiraysa wariya islaanu ilaahay yaqaan. Mid baa wuxuu ii soo qoray qiiq saadiq ahaye adiga kuyo maxaad u xiiqaysaa maxaa maxaa lagu siiyey oo maxaa la isiin lahaa meesha yaal anigu qarannimaa la isiiyey iyo soomaalinimo iyo wanaag baan u jeedaa qiiqow waxaad qiiq ula baxdaa meesha ku jira qarannimaa la isiiyey waxba layma siin walaal adduunka lacag unbaad ka fakartaan aniga waxba layma siin gabar soomaaliyeed baan ahay wanaag baa ideeqa qarannimaa ideeqda waxaan rabaa keliya inay sumcaddii soomaaliya iyo jiritaanka soomaaliya uu soo noqdo saasaa la isiiye ka soco marka qiiqow meesha waxba kuma haysida deeqa qarni waa saasa bay soomaalida aad baanu u madax adagnaha laakiin ogow ogow deeqo qof madax adag haddaa aragta waa daqon qof aan wanaagu qancin oo 24 saac xumaha ku dhegan haddaa aragtid daqon weeye marka inta mucaaradka oo dhan waa daqmo aamiin hana abuuka rabaay allah madaxda sharafta leh hadaayo xaajigeena siciid waa ku salaamaya xaajigeena siciid wallaahi billaahi waa iga yaabiy midkiiba ku qoslayaa qiiq ahaayo yiri maxaa lagu siiyey maxaa laysa siin lahaa maxaa lagu siiyey iyo maxaa la cunaada ka soo hartay dadkii dad baa moodaya hadalka aan hadlayno oo dawladeenna iyo qaranimadeenni waxaynu aan ku difaacanayna in xoolo nala siiyo war dawladdu mamaba taqaanba meel aan joogna xitaa ma taqaan middaada kale dawladdu maxayba na siinaysaa wixii aan ka rabno dhan waaba haddaanu ka helno ma wax siin karaanu u baahanna qarannimada maxaa ka fiican iyo soomaalinimada iyo nabadda wax balaay wax idin siisay siisman ku waashee qaar baa waxay ku leeyihiin waa hadashaaya meeqaa bishi qaadataa wariya islaana mid baa ii soo qoray dhafoorkaaga lacag baa saara lacag buu ku waasheen aye dhafoorkaygu waa cunto iyo xooggaygaan ku shaqaysta hadday lacagi kaaga muuqato dad baa waxay ku leeyihiin maxaana la siiyey xaajina siciid axmed sax weeye dowladnimada adaa u baahan maxaa lagu siinayaa wuxuu ku leeyahay maxaa lagu siiyey maxaa lay siin lahaa dowladnimaa lay siiyey iyo nabad intaasaana u baahnaa maxaa kalooba iga maqan ayo qiiq baa soo galay okay wuxuu yiri qiiq adigu yurub baa joogtaa soomaaliya dadka dantooda jooga dantooda ka hadlaya walaalow dadka soomaaliya jooga dantoodu waa nabad iyo qarannimo ma waysan ahayn ma dan kaloo nabad aan ahayn iyo dowladnimaa jirta intiibaa la siiyey oo lagu dadaalaya oo aan rabnaa inaan adkayno anigu haddaan yurub joogo maana anigu dadka dantoodaan wadaa oo waxaan leeyahay dowladda ha loo daayo oo dowladda ha la karaameeyo oo dowladda ha laga dambeeyo ma dantoodaan marka wadin dadka soomaaliya jooga qofkase danka weyn miya jirta inuu nabad iyo dowladnimo helo aad iyo aad walaalayaal waan idin salaamaya aad baan idin cala sow cadaawa wuxuu yiri hinde cali mawduucaaga muxuu yahay walaalow mawduucaygu wuxuu yahay wiilkaa shaqaalaha ah oo taabida oo duqi magaalada ahaa haddii la bedelay inaanan walaala la qabiilaynin oo loo arko muwaadin soomaaliyeed oo dowladda xil u hayay oo xilkii laga qaaday oo berina mid kale la keeni doono sidii hadda saddex wasiir inta xilkii laga qaaday saddex kale loo keenay mawduucaygu waa intaa marka dad baa waxay leeyihin hala bannaan baxo oo lama ridi karo oo marka waxaasaan ka wadaa waxaanan dadka mucaaradka ahaa wada intaas haddaa fahmaysid ilaahay wanaaga hana fahansiiyo waa mawduucaygu waa intaa insha allah deeqa baywaanadaada waan qaatay waan idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu brogramkana sii sheergareeya insha allah tacaala aad iyo aad baan idin salaamaya sii sheergareeya walaalayaal brogramka